السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الملك استوى دوني ذكش كتاب ملك السر وبدأ عيار حجم مانتا ورك قدام بيكو بدأ عطون السوق هذا دوني كشران لوكاكو دي بقص الله بني كحدا كبدا عقتا تشيلسي سيدوك لو حنسوق هذا دوني ليس كلا وعيدا راشفورد أو قدام بينتي كسب روي عياري دخل كبدا عقتي غريزكا وك عيار توغلي في بول أي كدون نيسا كحدا ريال مدريد إيش أكو هيسو معلم هو عيار يان ريال مدريد إيو كوحاها كوبادة عكتا برشلون إيه ليفربول سيوكل وحنو سوق هذا دونا أخبارات كلو يكوشي لان أولي غانا سولتشر ميو غاري كرا يابيب غواريولا مارك اللا إيغو دانكا مشاراتكا كدي مارك يشيس عصوبني كان فراها لو ساري دونا دوان مارك اللي عيارات كانو دمادو iyo waxaan soo qaadan doonaa wararka kala ku saabsan rekordka kala iibsiga taariikhaha iyo waliba ciyaaraha caawa iyo maanta la ciyaarayo asxaabta idinkuna subscribe ka noosara ku channel ku cusub halku ugu jira share talaabta muskiil diri kariyan sidaa kala ciyaaru jacal bal barnaamij kale u gaara asxaabta ay maalin waan u wareegsan bal markana ciyaarihi iyo maanta ayaan u eegi doonaa runtii caawana waa la ciyaari doonaa ciyaaraha xulalka Portugal iyo Serbia ayaa caawa ciyaaraya runtii waliba Cristiano Ronaldo wali still 7 gool buu baahanyahay laba ciyaar baan u harsan kulanka caawa iyo kulan kale oo intan kooxuhu lagu laaban uu adigu ciyaari doono marka maalin wad isagu gool waa waay runtii asagu muhiimadiisa wuxuu ku haytahay inuu after record mid kale record kale uu gaaro marka ronaldo wuxuu daba ordayay ninka liraado cali eldaaci oo taariikhda ninku ugu goolasho badan kubada cagta wuxuu ninkaas u leeyahay 109 gool wani reer eriyana iran ah waliba kanuna wuxuu leeyahay 102 gool ronaldo wuxuu inuu ku fariisto goolka goolasho kubada cagta taariikhda kursigiisa uu ku fariisto doonaya haduu 7 gool laliyo record uu bareejay haduu 8 gool laliyo odaga wuxuu sidoo ku noqonaya goolka maalintii brownie ariga lagu shubay ugu goolasho badan ninka xulka uu noqonaya still marka ronaldo si recordka u gaaro caawis bukor maana iyo 7 gool buu baahanyahay odoga labada ciyaarood ee soo aadan silmada caawa Belgium ka inuu marka Ronaldo iyo Serbi waxay caawa ciyaarayaan waa Serbi Portugal saacadu markay tahay 12:00 habeenimo oo Rudiman halka sidoo kale Belgium ka iyo Czech ay ciyaarayaan waa Belgium ka oo la karilay in gurigooda lagu garaaca caawa iyagu soo waa away saacadu markay tahay Belgium waxay ciyaari doonaan 12:00 habeenimo Rudiman bay inuu ciyaari doonaan Turkiga oo maalmood ka yaabsaday xulka kubada cagta Holland wuxuu caawa la ciyaaraya wadanka Norway ee uu ciyaaro ninka jiraa Holland iyo Odgar halka sidoo kale Holland oo maalmood laga badiyay Latvia la ciyaaray yaan sidoo kale waxa caawa jiri doona ciyaar kale ku jiraan wadamada Slovakia iyo Malta Croatia oo Madrid ka mid yahay oo caawa haduu odagu ciyaar wuxuu noqonayaa ninka taariikhda ugu safashada badnaa wadankiisa ayuu noqonayaayo marka ciyaaraha ka waa ka Russia Slovenia inuu ciyaari doonto marka kuwa ka waa ciyaaraha xulalka ee caawa la ciyaarayo Roberto Lewandowski baan arkayay oo xulkiisa kubada cagta ee Poland gool u dhaliyay ciyaartii saddexda gool saddexda kul ku dhamaatay ee iyagu ay la ciyaarayeen wadanka Hungary Roberto Lewandowski wuxuu dhaliyay goolkiisii 64aad ee taariikhda xulka wadankiisa waxaanu sidoo ku noqday ciyaariyahanka 25aad ee taariikhda goolasho badan dhanka xulalka isaga iyo Neymar ba hadda isku mid yani liiska ay isugu jiraan kaalin 25aad marka la eego ciyaarayaasha dunida ugu goolasho badan iyagu waxay ka joogan position 25aad bay ka joogan dhanka xulalka marka waa kaayo Roberto xulka iyo kooxda lagu ma joojin karo waan in loo dhawaa Karimba anigu waxaan isleeyahay iminka wariyaha ninkan ka fiican ma jiro ya haddad Messi iyo haddad Ronaldo isaba anigu waxaan ku leeyahay odayaasha Madrid wiiliga maanu haysan laakiin ninkan nin la haysa kar isagu tiisa ma aha ninkan ninka fiican duug hadda lama helayo sida shan gool leeyahay ka hadlaysa ayaa waa ninka xulka waa ninka kooxda sareed ku dhaliyay sida shan gool wayan Bayern Munich ayaa aan ka hadlayna marka xilli la meesiyo waa xilli la meesiyo waa jiri jirtay iyo la Ronaldo waa waqti jiray wixii kale inta Messi Ronaldo badan meesha ka saaray dadkan kale iska gabgablay ma soo dhaw dadkan idinka taageertaan ma soo dhaw macna anigu shaqul gaalkii weynaban ina u riixay maanta marka ninkan wari aan ka ficmala warsada shan gool ba xilalka horeyalka Bundesliga ka dhaliyay haddii wariye laba wariyahan kasto oo ka ciyaara kooxaha Yurub oo weyn soo darxata ma gaarayaan yani wariyahan laba wariyahan kasto oo ciyaara kooxaha Yurub salaana kale Barcelona Messi Griezmann soo darxata sida shan gool xiriirka ma noqon dhanka horyaalka haddii soo darxata yani maxaa la raadayaa Morata iyo Ronaldo soo darxata xiriirkan haddii soo darxada horyaalka intee kala leeyahay xataa ninka ma gaari karaan war Luke Lautaro iyo Lukaku soo darxata ninka ma gaari karaan laba wariyahan kasto iska garab ciyaara xiriirka intee horyaalka dhaliyaan haddii isku darxata ninka ma gaari karaan marka ninka kan waa ninka adduuga haysta runtiyo 64 gool buu marayaa dhanka xulkiisa ee Poland goolasha Afrikana waxaan arkay Serge Aurier oo Tottenham u ciyaara ayaa shalay naga yaabsaday runtii gool buu dhaliyay laba gool uu caawiyay runtiyo Cote d'Ivoire way guuleysteen halka sidoo kale aan arkay xulka kubada cagta ee Morocco oo uu ciyaaro ninka yiraahdo Siyaj ayaa u gudbay ciyaaraha Africa Cup Nation ee 2022 bay sida ugu gudbeen inkastoo ay barayjo ebero la dhaafay in xulka kubadda cagta Mauritania si jacayb ayuu ka ciyaartoogii shalay halka si dumaane wadankiisu iyo ebero ay la dhaafayeen xulka kubadda cagta Congo inkastoo ay soo gudbay maani xulkiisa sidoo kalena waxaad arkaysay Cote d'Ivoire inuu soo gudbay ciyaaraha koobka kan ee African Cup of Nation
سند لبكن يو لباتني لبدا انت اسنوا افريقيا عياره ولي احمد ديالو ايال اركاي شالاي اسكو كرسي كات كسوكاي لوو بدلاي نينكا لوو ماغعابو ميد كارسو عياره بيبي كتبات لو ملي له لوو سو بدل رونتيو ماركا ديالو قديس شالاي خولكيسا واو عياري رونتي كوديفو عيارها سي ورك هو وين عيارها مانتو إنه حاكمه عيارته قالوا معه مارتن أودغاد أي شيء إنه أت وقف رحصني كعيار ده كبدا عقد بريميليجا أرسن وحقوق الخالين عيارين كانوا سيجوا كحد كبدا عقد جارس وحوش شيء مارك النرويج جوهم بريميليج أت بلوجج عليه وحنقص ببرولة هي ودن أت لوجج عليه دا وشدة تضواد والبا عيارها كان إنجليزكا رنتي way waariyo iyo moodi buu leeyahay inaan qayb ka noqdo horyaalkii aan daawan jiray horyaalka wadanka laga jecelay premier league gran maanta ka ciyaaro waxa umad ka tur way leeyahay arinka waa arin aad u umad buu leeyahay war arsenal ninka premier league uu qaba mad ninka qalqaalisan ninka premier league uu ayuu ayuu qabaay ninka ku qalqaalin halkan joogo way idan facayeen ninka runti inkastoo madrid wali ay go'aan ka gaarimid ta runti balse halkan boos buu ka haysta war miyaan ku sheegay goodka casillas ya miyaan ku sheegay goodka casillas uu goodka ugu magac darayo goolhayaha hore real madrid ayaa bukiisa ku soo qoray in ibrahimovic uu yahay goad kadib markii maalood uu ninkan ku soo laabtay xulka isagoo nin daaweyna still uu durbo ku caawiyay gool wax yar uu garan ku jiray markuu wuxuu leeyahay eker casillas dooda ku aadan goodka lagu sheegayaba messi baa gooda ronaldo baa gooda goodku waa kan buu leeyahay isagu wali daweyn la joojilay wali xulkiisa u ciyaaraya marka ekerkan siyaas madrid u ciyaari jiray wuxuu aaminsan yahay goodkaba inuu yahay ibrahimovic dhanka dhaawacyada rashford iyo bukayo saka ayaa loo kala diray kooxda arsenal iyo manchester united runtii dhaawacyo ku soo gaaray dhanka xulka iyagoo aan xataa ciyaarin bay ku dhex dhaawacmeen marka xulalku nasiib dara ayaa taala runtii waxa la leeyahay rashford wuxuu ku laabtay kooxdiisa manchester united oo waa laga saaray ciyaarta xulka england ay soo aadan halka sidoo kale bukayo saka laga saaray ciyaarta soo aadan xulka ingiriiska ay ciyaari doonaan streamka koobka adduunka ee wadamada europe marka labada ciyaartoo waa laga saaray liiska ciyaartooga uu ciyaari doona ingiriiska ciyaaraha soo aadan ee labada ah ee dhiban marka bukayo rashford kooxdu ku laabteen marka runtii wali ila isma gaarin istil laba ciyaarood ba harsan ila talaada laga ila arbac laga gaaray ku nasiibso inaan ciyaarihan ka dhaawacmin hadii ila hada kooxa ingiriiska wax ka dhaawacmin waxa kamid aan arkay ama guud ahaan wax waxa ciyaarihan oo dhaawacmin arkay ninkii la yiraahdo Toni Kroos ba ku dhex dhaawacmin tobarka oo wadanka Germany dhaawac ba soo gaaray sidoo kale Fari Valverdesna waa dhaawacan yahay haddii labadan ku dar way dhaawacan yihiin in gol kaanti dhaawac ba isna soo gaaray marka waxa jira guud ahaan dhowr ciyaar yahan oo dhaawacmay rutiyo bal waxaan arki doonaa wali waa la isla joogaa laga yaabo kuwa inay hoos baxayaan in sugnaa waxa maalmaha soo aadan inuu dhaca marka waa kalmada ciyaartu kooxdu baa loo celiyay rutiyo bal aan aragno mid kale madaxweynaha la liiga ayaa ugu baaqaya Tabes in Barcelona Real Madrid ay isku dayaan saahir sixirnimo ay sameeyaan si ay mantaqan ula soo socdaan midkood kale in Mbappe iyo Haaland xilaneedka ka ruti labada kooxood ayaa dhaqaale darweyn ka cabanaya labada nin labada kooxood ba si weyn u raadinayaan Laporte ninka la madaxweynaha Barcelona iyo Paris ba aad buu doonayaa in Mbappe iyo Haaland marka madaxweynaha liiga oo Brian Horyalki soo sii dhacay wuxuu rabaa in ciyaareenada ugu miisa halkaan la keeno wuxuu ugu baaqayaa kooxaha ay tababaraha ka yihiin kuman isdan inay sanadka wax uu isku dayeen si uu soo qaataa midkood Eden Haaland iyo Kylian Mbappe midkood yes Lingardna wal abaalmarinaya kadib wadaradii uu ku soo bandhigay kooxda West Ham taas oo xataa looga ayn xulka ingiriiska lagu daraa manchester waxay diyaarinaysaa shis cusub oo ninkan ay ka siixayaan 3 sano kale maadaama ciyaariyanka xumadii salaaysa way xilnaaray linkad waa linkad in hoobay ilay markan linkad way ka yaabeen cidii markii 3 sano lagu cusboonaysii waligaa heshiiskiisa iminka hadaama ugu maqan yahay kooxda west ham laakiin baryahan shan gool ayuu dhaliyay waliba 3 gool buu caawiyay 7 ciyaarood marka waxay warar ku leeyahay manchester xagga dambe ciyaariyankani abal mariyan bay doonayaan in iska fasaxma doonayaan in shis cusub ka siixan bay doonayaan baa leeyahay mid kale michael arteta dibaala ayuu arkayaa bedelka saxda ah ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo ninka kan outgar warka ugu dambe waxay sheegayaan arteta inuu aad ugu qanacsanaan lahaa in dibaala kooxda lagu soo daro hadii martin outgar ay kooxdu waayaan garisay isku dayse in madrid ay qaadato gabi ahaanba ama yamaha uu kala ugu qaadato ninka kan Odgar balse hadii la heli waayo waxay rabaan bal leeyahay inay Odgar ninka kan ku qaataan Dybala kooxda Juventus kaasoo la fasaxayo laakiin waxay tartan la gali doonaan kooxaha Chelsea Tottenham marka tababaraha Arsenal wuxuu bedelka ka rasmiga ninkan ka dhigi doonaa bal leeyahay ninka la yiraahdo Paulo Dybala Romelu Lukaku is back Chelsea ku laabanaya baa laga yaaba hadii ay kooxdu gacanta ku soo dhig waayeen Erling Haaland oo tijil ku guldareysto Haaland oo lagu qiimeeyay lacag dhan 104 milyan waxay kooxdu u soo ceshin doontaa bal leeyahay laacibkeedii hore ee lagu magacaabo Romelu Lukaku marka blue ayaa aad weeriyan suuqa ugu raadinaysa kooxda waxa agaaga dal dareemaya inaan goolinta ku ficiineen Chelsea waa iska hal goolay goolasho kuma fafardhiyaan saas daraad waxay doonayaan bal leeyahay hadii Haaland ay waayaan inay u laabtaan laacibkoodii hore Romelu Lukaku kaas oo hadda wadar ka dhigaya ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A
hadaba wargeyska England ka soo baxay telegraph wuxuu leeyahay norweyanka haday wayan Lukaku bay soo celinayaan kaasoo Chelsea isagoo tumisteen jir uu ciyaaray 2012 balse wax booska waayay kooxdan kadib ama hay lagu kala siiyay kooxaha West Brom iyo Everton kadibna Joseba ibi sanadii 2014 la todoba jirka kan ayaa markii dambe wacdar ka dhigay kooxda maraysad ka dhisan Everton isagoo u dhaliyay 87 gool waa ka dhaqaaqay Manchester buu 2017 iyo u dhaliyay 42 gool hadda kooxda talyaaniga Inter uu ku hoggaaminayay Serie A muddo dheer kadib waxaan u dhaliyay 25 gool waxaa leeyahay Romario ay qaadanayaan balle hadii halan ay ween warayaal Richardson iyo Romario umadiisu ma haysan karin anuu umamad dadku Romario nacbaaban ka mid ah jir laak ayaantaan Romario ka ku xuseeraa ka dhigayo haddii ba Romario ku qaadataan arin umamadan waa umamad aan garabka lagu haysan karin wayaan dad Lukaku qaadataan laakiin waxa jira guud ahaan shan ciyaariyahan ama shan weeriyahan oo tujil uu soo qaadan doono hadii uu waayo ninka raado Erling Haaland daba shantaas ciyaariyahan ee Chelsea isha ku hayso wariyahan waxa kamid ah Andre Silva oo Frankfurt u ciyaara kaas oo xilalka ka dhaliyay 22 gool waxa kale isha ku hayaan Romelu Lukaku oo 25 gool siraa ka dhaliyay hadii ay waayaan ninka Haaland ah waliba 34 gool xilalka hore dhaliyay ay isha ku hayaan baalay Alexandre Isak baa jira wiil kale oo dhir badan oo Ibrahimovic oo kale la tilmaamo waa new Ibrahimovic la yiraahdo sadda soo sidda u ciyaarana isha bay ku hayaan waa uu kamid yahay ragga ay doonayaan hadii ay ninka waayaan Andre Belotti oo ciyaar waliskan ku jira iyo sidoo kale Dominic Calvert-Lewin oo Everton u ciyaara waliskay doonayaan baalay blue hadii ay waayaan ninka Erling Haaland mid kale legendiga hore kooxda AC Milan Frank Baresi ayaa ugu baaqay AC Milan wax walba oo karaankeed inay u sameeyso sidii kooxda ugu ceshan lahayd ama ay u ceshan lahayd ciyaartoyga Fikayo Tomori oo Chelsea iska leedahay ama hanagu ciyaaraya kooxda AC Milan ninkan ayay Chelsea ku doonaysaa lacag dhan 6-10 milyan wuxuu ugu baaqayaa ya Milan inay ninka kan u ceshato marka Tomori wacdar uu dhigayaa Milan tani markay ma ku soo qaadatay waxaana ninka kan Milan ay ku qorsheeyay inay heshiis ka siixato oo rasmi ah marka Baresi wuxuu leeyahay waxaan u baaqayaa uu Milan ay ceshato ninka kan sidoo kale wuxuu ugu baaqay in Roma heshiis u kordhiyaan si aanu kooxda ugu tagin xil ciyaareedka markuu dhamaado kaas oo isna mushaarad badan dalbanaya marka legendiga hore Milan wuxuu leeyahay Tomori halumina xataa gool hayaa kale mid kale ciyaartoyga lagu magacaabo John Henderson ayaa Jordan Henderson ayaa laga yaabo inuu isagu ciyaaraha Euro 2020 ka waana sida uu malaha u aaminsan yahay Southgate tababaraha xulka Ingiriiska ninkan ayaa dhaawac ugu maqan kooxda Liverpool oo Malwood baa la qalay waqtiga ayaa ku soconaya waanu leeyahay tababaraha Southgate in xaaladu ay adkaan karto ninkan Euro soo adan la way balse waxa uu leeyahay waan arkay doona waxa dhaca balse wuxuu dareemayaa madaxa ka dareemaya Southgate inaysan suurtagal ahayn malaha Henderson uu fid noqon doono ciyaaraha soo adan ee Euro marka ninkan waqtiga waa haya mid kale Manchester Tottenham waxa la sheegay shistow meelin ay siin doonto ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer hatta hadii kooxdi sanadkan ay koob qaadi weeyso hatta waxa la siinayaa leeshiis 12 milyan sanadkan ku qaadanay baa la siinayaa baa leeyruntii oo Manchester afar sano ku dhubay koob la'aan tahay waxaanu macallinku pressure ku saarnay koob qaado laakiin waxa war soo baxay barihii u dambeeyay sheegayaan ninka heshiiskiisu dhacay 2022 Norweyanka hatta haduu san Manchester wax koob u qaadin hatta in lagu cimaamadi doono heshiis 12 milyan sanadkan ku qaadanayo bal hadii heshiiska safarta laga saaro halkee buu ka soo galayaa qiimeynta tababarayaasha ugu mushaaraadka badan sanadlaha ee Premier League jooga haddaba ninka ugu horeeya ugu mushaar badan Ingiriiska tababarayaasha ugu sanadlayaasha waa Guardiola oo Man City 20 milyan buu sanadkii qaataa ninkaas nin loo gashay kaptiisman nin Sheikh ag joog waa Sheikh Mansour ag joog waa aku deysanay ninkaas 20 milyan buu sanadkii qaataa waxa labaad ku jira Liverpool tababare Jurgen Klopp oo 20 milyan sanadkii qaataa Guardiola meesha ugu mushaarka badan Mourinho wuxuu qaataa 20 milyan sanadkii Ancelotti wuxuu qaataa 20 milyan Solskjaer wuxuu qaataa 10 milyan Rodgers wuxuu qaataa 10 milyan Bielsa wuxuu qaataa 8 milyan buu isaguna qaataa runtii marka waxa leeyahay heshiis 10 milyan baa siin doonaa runtii laakiin hadii xataa Solskjaer wuxuu waxa yaani heshiiskaas uu helo wali waxa ka horeyn doona Ancelotti Mourinho Klopp iyo Guardiola marka waa kaayo tababaraha ka mid kale Liverpool wuxuu qorsheynaysaa inay la qaadato difaaca kooxda Liverpool u ciyaara Real Madrid ee Nacho kaas oo Jurgen Klopp uu aad isha ugu hayo dhanka difaaca inuu xagaaga dambe ku soo xoojiyo runtii Nacho waa nin muhiimsan Real Madrid marka qaar uu Ramos dhaawacan yahay waa ninka la ciyaarsi waliba xilli ciyaareedkan aad buu ciyaaraya maadaama Real Madrid ninkan ay ka hor imaan doonto xaaladiisa qiimeyn doonaan baa leeyahay iyo kulanka Barcelona bay ku qiimeyn doonaan waliba sidad ciyaar hadda Madrid ayaa biitin tahay ninkan ciyaar walba ayuu ciyaaray marka waxa leeyahay oo warku ay sheegayaan in wargeyskaas uu leeyahay xataa Roma qayb ay ka tahay kooxda doonaya Nacho balse Liverpool aad buu xiiseynaysaa baa leeyahay ciyaarahan ee reer Isbaanya halka kooxda kubadda cagta Man United loo sheegay baa leeyahay in gabi ahaan baloodid inay isoo ciyaartoga Marcos Llorente oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid war ayaa soo baxay saacadii ugu dambeeyay sheegay in Madrid in ninka Atletico Madrid u ciyaara ay Manchester doonaysa Llorente kaas oo xil ciyaareedkan 8 goolna caawiyay 9 goolna dhaliyay 8 ciyaar loo liiga
أي مانشستر دوني ستاي مشارك يسير ولا باللابتو أو حتى العقب بدنا يكون يبزتو برسو حلي هاي ويل كان لحلتان جركة لما تابتان أيو كيها باللي هاي كوحدكو بدع تليتك مدريد وحد وحوة هذا الديارو معن إنك كشميد تباللي هاي هالك برشلون لشيقة يعيري هنذو ذا دانك حولك إنكو عذرين يان دايست برايدويت غريسمان إيا بيانيج لما انتو شبقوا يقارين عياري حولك إلا عياري غريسمان أيا تابتاي قولك عيارتي فرانسيسك وحانو سيدو كوبري جي عيارتوغا هوري فرانسيسك وو قولاش بدنا نيك أفراد نقايب نكون نقضي فرانسيسك وو قولاش بدنا تاريخ ده وحانو بري جي دافي ترزيقيت بردو ده يقول لي عيارتي دنمرك إسرائيل عياري سي بيانج يا بين تكون ممتي عيارتي بوسنيا هرزغوفينيا هالك سيدو كلا دست ودلي عيارتي وحلكو مريكا توات كانو عياري مركا عيارتوغا برشا دنكا حلكو اد بوغو مدين بالولا يرونتيو واكا ولي وحا جيرا 14 عياريان او برشلون اي حلكودي متليا لكن عيارينا ذكا ايا لغا سو قيمي لغا سو علامدي اني شبقو غارين عياري لسو دافي حلالك عياري وانا جيت اصحابتي نبدغليو